wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha soomalilan mudane maxamed kahin axmed ayaa maanta kulan la qaatay maayarka cusub ee caasimadda hargeysa cabdikariin axmed mooge iyo sidoo kale maayarkii hore ee caasimadda hargeysa mudane cabdiraxmaan maxamuud caydiid sotelko kulankan ayaa waxaa ku wehelinayey mas-uuliyiintani xogeyaha dowladda hoose ee caasimadda hargeysa iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliska somalilan waxaana maalmihii lasoo dhaafay kulamo gogoosa sidoo kale qasriga madaxtooyada ee caasimada hargeysa kula qaatay ama irka cusub ee hargeysa madaxweynaha soomalilan mudane muuse biixi cabdi kulamadan ayaa lagu sheegay kuwa lagu xoojinayo wada shaqaynta golaha cusub ee caasimada hargeysa iyo sidoo kale laamaha kala duwan ee dowladda waxaana lagu macneeyey kulamo lagu xoojinayo shaqada caasimadda hargeysa عبد الغني حسين أبو كول عبد الغني بيلاط وركز أهان في أرجي